qaatay goobjoog wuxuu goobjoog u yahay wakiilla shabaab oo baarlamaanka soo dhex galay. Shabaabku wuxuu rabay in fawdada baarlamaankan ka dhacdo ee ka dhacdo waxaa u sahlay dad sheeganaya xildhibaano inay yihiin ficilkoodina uu shabaabka u adeego. Waa arkaysa meesha waxay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan u sheegayna in wejiyada aad maanta meeshan ku aragteen oo baarlamaanka fawdo dhex keenay aad si fiican haddaa ummadda Soomaaliyeed u barataan. Aniga shakhsiyan dadka maanta meeshaas fawdada ka sameeyey ee diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed xogeel u noqdo amniga meesha maraayo waa shabaab kana ka mid hadda sii socda, kaasaa ka mid ah la barto. Waa shabaab, waa dad shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka shabaabka diraan rabaan, ay shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa shabaab maantay maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen. Kuwa xildhibaanka sheeganaayo ee amni darada magaalada ka shaqeyna waa mahadsantihin.